yaalla socoteenba muddo 4 maalmood ah halkan Jabuuti ka socday shir ama shirar la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya Soomaaliya. Shirkaas waxa casumadiisa lahaa oo isugu yeeray labada dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeeray 4 maalmood baana shir xooggan oo aada loogu dooday oo aada laga ay ku wada hadlayaan labada dal la isugu keenay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalka xoogga leh ee uu sameeyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaabta saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey sidii uu mari dhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa, aan la filayo in tallaabo horumar ah lagaga gaadhay sidii labada dal arrimaha dhex yeelay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey qaybtiisan hore iyo marxaladan uu ka marayo. Waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxanaa. Shirarkaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimo go'aandol iyo heshiisyo laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax alaaliya waxa ka filay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama la isugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo kii mataqaanaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aada iyo aada baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa 4 maalmood ee u dambeysay, 4 maalmood laga wada hadlayey sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si laysu aamino in laga wada hadlo is-aaminaadii waxay laysku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimaha oo anigu aan wax kale uga jeedin, intooda badan inay meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Dabcan shirarkan doodu way adkayd, araa badan oo meelo badan oo araada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in la isku kulaado ama
أي بقى ما تقارن أي بسويرة حياة اللجو بعدها قارس البركة قارس الدجو كربوده لكن هذانا الحمد لله وحنو أرجو ما حنا قينا في دوميها شركة